waxaan maanta munaasabad u taagannahay annagoo ah muxuu ahaayey ka wakiilaha xildhibaanada dowlad goboleed Kirshabeelle inaan muxuu ahaayey lacaga yar oo ay mushaarkooda ka soo jareen raashin aan ku gadnay inaan wareejinno ku wareejinno ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda garabka muxuu ay isgarabsanayaanba in muxuu ahaayey ay halaha aan muxuu ahaayey raashinka ahayn ugu talagalnay inaan gaarsiino in ay nagala wareegaan muxuu ahaayey waxaan ku wareejin doonaa talixigeenka guutada shanaad oo qaybta 27-aad oo wakiilka ah muxuu ahaayey jananka janaad 15 marka insha allahu tacaala waxaan ballanqaadaynaa intii howlgalku uu socdana haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle ina sidaas aan u garab taagnaan doonno waxa aan awoodnana aan ku bixin doonno oo muxuu ahaayey mishaarka ay nala qaybsan doonaan ciidamada muxuu ahaayey raashinka meesha saaran wuxuu isugu jiraa bur iyo bariis iyo sokor digir iyo saliid isugu jiraa insha allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa taliye cibaar asagan kusoo dhaweynaa soo dhow xildhibaanada sharafta leh war socda gudoomiye ku-xigeenka koowaad Hirshabeelle raashinka ay ugu deeqeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada howlgalaya halkan dhabarkeena taagan anoo wakiilka ah taliyaha qaybta 27-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa kala wareegnay si sharaf leh waana mahadsanyihiin.